بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا وضيع الكسر لواد ملك ستوتشوتان برامج كينا وين كويك دون بلاح وين كويكين كتمورية الصومالي لان يوفتي وهو قامين يو وصعداء الكوي محارطة قبل كساحل بربراء إذا مركزنا حالي كتشري هوتيل دمان يسيرو كلا دهبشيل بانك بربراء وهير قليل قناع سده وين إلي شركة دهبشيل جروب madax weyn ku xigeenka markii uu soo gaaray magaalada Berbera waxa uu xariga ka jiray daarta dheer ee ku taala bartamaha Berbera ee laga hirgeliyay taas oo laga furay hotel damal iyo sidoo kale dahabshiil bank oo ah baan casri ah madax weyn ku xigeenka ayaa xariga jirista kadib waxa uu qulqul u soo maray qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay bankaasi iyo sidoo kale hotel damal ee Berbera oo isagu u qaybsan qaybaha cuntooyinka hurdada iyo sidoo kale qaybaha kale ee adeegyada lagu qabto intaasi kadib guftigu waxay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo loogu talagalay in furitaan lagu sameeyo damal hotel iyo sidoo kale bankaasi waxaana halkaasi hadalka ka soo jeediyay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dahabshiil xafladan oo ilaahay quraanka horta inagu anfaco xafladan oo ah xaflad aynu ku gardaadinayno ama aynu ku furayno mashruucan dahabshiil building ee Berbera gobolka saaxiil oo ka kooban businessyo dhowr oo kala duwan maantana ay wafdi culus oo dowladda ah oo hogaaminaya madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan maxamed sayliici ayaynu maaragtay maanta halkan brogaraamkan u fadhinaa weeyaan waxa aan runtii doonayaa mikrofoonkeena ku soo dhaweeyo sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda oo insha allah inoo sheegi doono ujeedada shirkeenna iyo shirkadda iyo brogaraamkan u furnay ku soo dhawo xasan cabdi cawd shirkadda dahabshiil oo aad wada ogtihiin ma doonayo ama uma baahnid inaan sharax badan idinka siiyo shirkadda dahabshiil waa taqaanid waxaan laakiin haddaan in yar ka idhaahdo dahabshiil group waa shirkad ganacsi oo ka shaqeysa qaybo kala duwan oo ay ugu horeyso xawaaladda oo ahayd hooyadii dhashay businesskan inkasta oo markii hore uu ganacsi guud ku bilowday businessku laakiin haddana meesha shirkaddu ka hana qaaday waxay ahayd xawaaladda oo runtii kaalin mugle ka qaadatay inay isku xidho ummadeenii dabad iyo gudaba inay
فسيليتيت كريسو أما أي عاوسو كان عسيق يدق دقاق الله عجها إنه قو كجونين عالمك. And وحن أكد بيعي مكان ويريا أحمد محمد حسن وكبس ما قدر سواحلي وأهل كشان الله سر وعيدا كدب دمسكا. And هدي أنا صار نقطة. تسبيش سوير قابي على ريا دانو صار نقطة. Building كان أما دهشيل جروب building سادانو هادانو نمادنو هادان أنا جو هيا ده دب دمسكنا هو شركة ده نقول ده نقول وشركة ده مركز إبرابي صار اسمها شو ده نو يدا ترا ده نو بلانغرة يوحى فاير كا لو كبلنا كذا كسان أنا جو بلانغرة ناي و full equipped وح الله عليه وح اللي جربي ولي وح كوفانة يا نونا يا East Africa غالب كورة كبرت دب دمسكا East Africa قاربان الحين وحلي يا سيدا دكتين لباس يود بلغش غيسي هل كان محل الهدو دبناه هب قعمد أو بالك عس هل كاس يلا أو تبين السيادو قف كي دب كاركا أو دب أقول بيومير بكرة كبير هاي يه هب أوتوماتيك أو فاير ديتكشن لرادو أو سموك ديتكتوريس كي بكرة كبير هدي لقى مغاي هاي يمكن أنت سو حفيز أما أنت سو مخسين لو شيء لا سيحدو ميدو والبا هل تشوفه أما هل لقى مغنادو was safe automatic detection kiba ku rakiban isaga qiiqi detection ku sameenaya isaga pan seenaya maxal ilaada alarm kiinu qayliyo war buu diray panelka hoose oo xagga reception ka 24 hours manida halkaasoo addressable bal ilaada meeshii qaylisay nafteedii buu ku toosay xulay dabqa intaas roomka intaas dhinacaas ku sheegay ama east ama south ama west ama isaga ku timaamaya and dahabshiil hargeysa damal hotel damal building isna waa full equipped isna qudhiso haddaad building ka somtel aad tagtidna isna saasay leeg shaqaalaha hargeysa dhan waanu train gareynay xafladan waa xaflad aad u qiimo leh runtii shirkadan dahabshiil qiimo weyn bay Soomaaliland ugu taagantay qiimo aad u qiimo badan waa shirkadii hoti ugu horeysay ee xawaalad furta markaynu qaxaynay waa tii halganka nala gashay ee markaynu qaxaynay ee miyiga maraynay waa shirkadii qura ugu horeysay ee xawaalada inagu horeysay waan ilowna maayna imka waxaan maayna waan ilowni shan laba tan sanay ku sugan oo ilowni markaynu qaxaynay miyiga waxaan xasuustaa tuulada la yiraahdo Cal Ciiso aan digo ayaa islaanta islaani ida ayaa ila soo ashoono fooni haysta wax xusuusta bariga fooni shaqeynay ina ila hadal bay tiri maxay ahayd inankaygi iyadoo arigi wali aan waraabin ilaahay mahad siiyay dahabshiile ayaa islaamantii markii ba fooni ka looga yeeray xawaaladii markaa waxa weey shirkadii ugu horeysay ee xawaalada inoo sameysay waana shirkadii ugu horeysay ee bangiga noo furtay waxaan ku xigsiinayaa aan u yeerayaan mujaahida oo tacallina oo een odayaasha rasmiga oo aqoonyahana oo qoraya wa maxamuud salaaban ducaale talaabo bilis fadal talaabo salaanta kadib sharaf badan bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan hudheelkan iyo dhismahan maanta lagu furayo dhismahan oo ay reebri bar u yaqaaniin qurux iyo qabow waxay noo dhisay ilaahay xiftiyo الحاج محمد سعيد دعالي يشرك ديسة وحو سوى كردية ومقالة كو سوى كردية قيمة في ربضان سيدي لغا الشيخي بروح هدهي تهي يو هدهي تهي باهي اللي قبي وقود دبولي انتبا عقاش وقو مهمسن مقالة اما قبل كساحل وحوي عن عاقل عبد الرحمن حسين حسن فضل عاقل سوينا كلمة دي سينا قوي رهضو واشرك دكوبان هذا يقول ابدياره wixii dalka wax tar wa ama wixii baahiyaha khayriga aasaasiga wixii dadka uu ka faa'iido waa in wax ku celiyo weeye koob uu ka yeeyay kulli talabaadna waa tala soo sidaan ogahay waxaan oran lahaa lagu dayda shirkadaha maalgelinta ballaaran ee maxamed saciid ka sameeyey soomaaliland ama hargeysaha haato ama berberaha haato ama burcaha haato oo wax ilaahay lagu mahadiyo weeye محمد سعيد شركه ما قاعد يقول لي هي لكن ما في عيده ولا ولا لي هي
intaas ka shaqeysa intaas ka faa'ida intaas ka macaashta wala tahay sunaas programka noogu socda waxaan yar gudbayaa imika deew ofti bad aad noogu qaaliyo aad badan ba joogta runtii marka hadalka weyn qayb qaybsanayna waxaan u yeeraya Cismaan Maxamuud oo ku magac dheer Boormadow Sultan Boqor Imaaraadkan deganahay oo wax naga qaaday shirkadiiba nimo leeyahay Baganda oo Ugandaysa oo ku yugo meel aan uga maro weyni oo waxay koonayaan markaas waxa dahabshiil nin walba uu garanayaa yaa maalmaalma kamid aan soo galaan war dahabshiil miyaad garanaysaa waa aniga baa ninka dahabshiil la yiraahdaa miyaad garanaysaan baa ku wallahi ma garanayn baa yadin laakiin magaciisa ninkaas magaciisa magac wanaagsan baa yiraahdeen oo waa shirkada qura Western Union MoneyGram waxa la wixaan wax ka direen jiray cida quraan ku kalsoonayna guriga iyaga lacagta noogu rida mobile iyaga lacagta noogu shubta horta waxa weeyaan runtii internationally shirkada tani intay ina tartay magac ahaan waxaan leeyahay ictiraafki in shirkadani dawladda Soomaaliland xataa dhul badan aynu oran karo way kaga horeysa caalamka oo shirkadani inta ay noo qabatay aad iyo aad bay nagu mahadnaqayna waxaan jeclayn inaan runtii intaanan ku soo dhaweynin maayirka way naga maqan yahay magaalada xoghayaha matalayaan ku soo dhaweyn doona insha Allah waxaan sa jeclaan lahayn inaan halkan uga mahadnaqo mahadnaq weyn aan u hayno maamulka magaalada Berbera runtii la'aantood aan noo suurowdeen mashruuc aan inaan hirgelino runtii haddaan nahay maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano dahfurka Damal Hotel ee magaalada Berbera oo runtii ah hoteelkii ugu horeeyay ee noociisa ee magaalada laga furo la shukra cal waajib qasab bay nagu tahay waana shaqadayada inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka iyo degmada inaanu u fududeyno cid kasta oo maalgashanaysa runtiina shirkadda dahabshiil gruub taariikhdeeda tacid reer Soomaaliland hoolo sheegaya ma jirto waqti badan iskaga lumin mayno inkastoo taariikhdii laga sheekeeyay dahabshiil gruub iyo waxii ay soo martay anigu halka ku sii dheereen maayo waxaan daartan dahabshiil in badan baanu maamulka dahabshiil aan lahayn goorma la furayaa goormaad hoteelkan magaalada Bartakiisa laga furayaa waa hoteel bilicna ku soo kordhiyay in shaqaaburna ku soo kordhiyay aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsadaha shirkadda dahabshiil group aad baan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada kale waxaan leenahay sida ay si ka daranba ay ugu daydaan in deyrashan in badan laga sheekeeyay magaalada lagu soo wareejiyay horumarka waxay ka kooban tahay in dalka oo leeyahay hoteelo iyo ganacsatada kale lagu soo kordhiyo cid kasta oo ganacsi doonaysa ama Berbera oo maanta indhihu u furmay Soomaaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda ganacsiga runtii waxay u qaabilsan tahay inay jawiga ganacsiga iyo waxyaalaha dee ganacsigu soo socdaba ay maartay dee soo bandhigto marka investoriska waddanka jooga waxay yimaadaa World Bank ba yimaadaa waxay yimaadaa janibi kale yimaadaa waxay yimaadaa cid walba mar walba marka la hadlayo amba meel aan isugu nimaadno amba shir laga qayb galayo runtii waxaan ognahay oo soo bandhignaa in shirkadan tahay shirkada dahabshiil iyo shirkada kale oo runtii reer Soomaaliland ba inay qabtaan in ka badan inta maxay tahay World Bank amba cid kale ay qabato marka runtii shirkadan waa shirkada investor ah oo wax badan maalgelisay dadku waxay maalgelisay iyo waxay inta badan wado dadka inta badan wuxuu qoonaya dahabshiil baan ka qaatay amba dahabshiil baan ka qaato marka runtii aniguna waxaan ahaa ganacsatado oo shirkadan aad iyo aad ugu xidhanahay marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leeyahay inaan u barakeynaa waan soo dhaweynaynaa midna waa ogaanaysaano anigu waxaan ku guuleysanay inaan dadku ninka investorka wax maal gelinaya inaan reerna lagu odhanin waa caynkana lagu odhan laakiin ogaada ganacsigu dee challenge buu leeyahay yaan reerba loo turjumine maanta marka la dhalaal gan hebel baa dhisanaya halgan caayn kala dhisanaya nin kaloo ganacsado haduu doonaa wadi kar laanba ganacsanaya de uu challenge karanaya oo qeyladu iska badanaysaa maaha xagga shacabka reer Berbera waa dad maxay tahay runtii
أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك صدح ذي عشود بيجي دقدقة قيسيلة حاله سيدة بوها وحنا نديكوا بشارين يا حاله إلا نافري وحش كان أيدوفير نكيسلك هو سلقي ترينا ساعة كواها قسطو حولها مرك الله فري سعر بركي يصرف كيات كادين وان كرر سنة إن شاء الله وحن دوني يا كلامي طلبات إن شركة الذهب شيل كوهم بليهيو بسمهن يم مالقشيك كله أيتلك كسميين إفراه بدنله مجالة بربرنا وحيوتها هي فرصة يدو هدله وويني أي كوي راين إن كستوي ترين هدله وويني حتى نينو كنية هي ميد كلاسة أو كسو كردينو يهي وحاسو دمينو وحيتبا السعودان هشيسية دي أي حكومة دو هيرجليسي وكم دهاين دي بي ويلد يو كوي كلا إيربوت كلا ودي سيجي أو سو كردي مالجشي يو إنه قفكي دنا يو إني بربر قيمها إلى هان شرتي يلا نسو وعيلت هاي حقا بنسو ودنا هذا الكا وينو رنتي كسر دواني نمر والبا وحن دوني أنا أويره وسير كوسارد ده مدحتو يدا محمود حاش عبدي فليتفضل أنت يدا مرتدعة ضد بدنو مرتيا وهو قلاد يدا حكومة دكلي مرتيا مني ضد بدنو مرتيا ملك الدون كيبا وهالك مرة يسا أنت يدا مرتدعة مدحوينو كحيينكو ومدين يهاي حاج محمد سعيد وعالي وضيق الشركة دن iyo dhamaan shaqaalaha iyo madaxda shirkadda dahabshiil group dhamaantiinba waxaan leeyahay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu boqorada iyo salaadintu martida ku mid yihiin hadii aan carabka ku xujin waayay iyay moodin inaan hoos u dhigay halkana hadalaan ka maqlay mar dhawayde waxaan leeyahay waa munaasabad aad u weyn wixii wanaagsan ee ummad ahaan inoo soo kordha إنه كفر إحنا أي واجبة عدة سماء سنة إنه كبر قادي نوكه هم بلينا يا إنه لا جد بون إلهي إنه وقبر وقبر إنه إنه بركة يو إنه كان جد هاني إنه بركة يو ومدة وانا أكسين الجبتاه وح وانا أكسين وكفر حدا خر مر كيدنا ويج على تا دبعت هذا كتي ما دنا وي وذاكتا نقم هذا شو حكم يدين كوا إنه بحنا يوم هذا هني نديري جرينو حاسد لماذا يحق دجا يسحق يو حمانته وأنا قمضة حن ومذاها الدم يبربر يا على مضاوع ومذاها مد لماذا يو ذا شركة يو حسنا شعلان شو هو نقمضة ذا كم ذي هنا ومذاها كورية قيم كي أخلاق ذا ونعكسن إلى يو نبي آدم بالله سوا أبورنا ومذاها اسم ينا والله قرتا كو الدم ينا والله قرتا وأبوغادينينا شركة الذهب شيل جروب هور مركم بلادنا أي كسم أي سي جود هاندالكا إيه دوني دبا سيجارة مانتا أي نهار كان هوديل كان وين قيمة على مقالة مدح لقبل كساحل كسو كورني أي نو أوتشوغنو آد ياد بانو بوغادينينا والله باهنا هوتيل كان مقالة بربرا والله باهنا كوا كالو بدنا وينو باهن دونا وايو هالكني ومرصدي قرن كان وي ومرصد قرن كا سوماليلاند وماشي ندوني انه اني ندونيدو او دان و خمرينو قاردا افريكا ان بدن او كميدا وا ماشي ندوني انه وحنو انه مارينو اني نقرحينو يين ويل وينو تولونو ييد ماشي دونيدو كسو دغتو يي ميل لا غنعسدو اني نقوتو دا وينو ويل تولنا رنتي استامه ايي او تahay هوديل كان مانتا اي نفرنا اي حاجي محمد سعيد يشكد الدهب شيل اي سمايين وحي استان اوتاي
بربر يو كرتان كذا أيه استانته إن ندين عونا كسلو صعنا أيه تصالوته وهاي تصالوته هيدول كبربر كعيا يديرك هو وين الحريا وهاي مرخاتي كيهن سياسة دي آنو قادني إما دحينا تمريض السمال إن نجوه جامني إما دحينا كحيان كن نجوه جامني إنا كالياش وقع هنا هي سياسة هنا قاضي أي موجنيسا جنا عسير جار كلولي هاي طلقهم وهنا قاضي الشركة الذهب شيل أي كوكا تاعي واحد بدن بيدلك كقبتين شركة ذه جار كلولي جنا عسير واحد سببي نبضه سمال لان كهنا قاضي دولة نمدة بسيلك ومديده واحد سببي سياسة الحكومة دي كردن بيجي أي كل يرجلنيه وانو كم بدنا أنو واحد قابس بدن كوتشي دين عبر بابلك سكتركا هانتي ده اللي ودليه جناسك اللي ودليه أو دولة نمدة إيوه ها يكابياش الرقالة حكومة دن ملحوين أحمد سيلان يا عبد الرحمن سيلع ملح ذا كيهين وحي كنت الله بستين كابياش يكون سوقاته درك عيل كل جد دولين يي دين عكلي يا شانت يا شيب تكسع تي أيان وأنا قلنا دمعين حوتشنو أودين عمد وحي لهذاين أنا كور سوقاتنا تاسان وأنا قلنا ودنا أنا حج محمد سعيد دعالة إنه يسوون كسر دوا تلفون كا الميكروفون كا ونو سول وين دونا نا مدحون كحجين كشمرين سومالي لان إلهي با مهدلة إلهي سكان كان حفلة دن يوم برواقدن إن سيبا مهدلة أنت أمر كان كجذب سيد الله شاعي هل كان مكوا حين وكفرنا أو يسقون نبي لما مرشو أو كلاه خودنا الكل دم اللي يلاه ده أي مكائن لو شغنو هذا كشرنو إيه بنك هذا اللي بدك خلاك هذا بنكو سيدا أكتهين وبرانش بانو كفرني بربرة أيام الشقيين يجي أما بلوخ إنك صو ما أنت أوفيشلي أفرمي لكن ما لها كلا وده كشقين يو أكتهن شمال اللان ده مرة ده نيجا نعسى طاحي كان عسى قطو ما لو البوي شو هذا نيجا أنت يرى كابان النجوم في الله وسوا كهم جروين مركز شمال النجوم في الله وين بانو أفريقيا كي كلا أقدبني أو بحنا ديسيس عن رواندا إيو ملك سيفوك بقى مركا أنت أنا وين دي شيء يا مركا مركا دي بقول سؤال لولو لابتو بانكو مال جلين بان بان بانو كسبنا انتن سوماليا سومالي دو دكتو يه سومالي لامب او قو بدناتو مغرا ده هرگيس وإلا هم حدي حدي اللا ايغو مغرا ده هرگيس دارا هان قرحا بدن لأ مرادا لغو حرلي انته ده بدن وحان اوران كرا وحاس مال جلي بانكا هرگيس ده هبشيل بان بربران وحانو كفلنا ان شانتا سنوضا سوسع ده يدنا أي مرايضة يالته أو شارع عيده يصبحه وانو كنت هلتشرنا إلا هي هدونا لقبته باعم شرقه كما مارمه إن كستو العاق هستو هدنا بانجي كما مارمه واح كستو نكستو باعم شرقه الدنيا دي شوغة أو باعم شرقه بانجي بولي هدي العاق هستو سوء يبستيد شن مركب ديرتيد دمع عقول حكسينا يا إنا شكرا للدربتي مركب دمع بنك بعض بعض حولها كوف ضدية العك تكون سمال قلية وهذانا هدو أدوية حسيسيس مركب أنا وحنو حكينا إن وحن وين هاي إنا نقولنا حن كاي لنا أنا هرمود كن نقولنا بنك يلا شغدي هراء أنا نقول أوجيدي عندي دو سيدي ديو تا خبر دتلك بحن مايو ده هراء أوجيدي وأن تا وقت يتكلم من ماي لكن موضوع عن كهذا والوضع الموضوع ما تتهاجنه يا هلكن أن تخرج لك هذا نصاب بيره خرج لك هو نقول مسبيه أرنت مركزين شيء أو خرج لك بانو قبله وني بربرة وحلاي هرجيسا دم البالي له هذا وأنا فكر كاك يعني مركي أنو أرجني إن خرج لك لبتي سو يهيس هرف سلو باهية وضد كبا يسوع إيمانية وضد كي معامشة هابان بدي كهلنا ومرتدي با إيمانية سا
marka dabadeedna waan ka maarmo weynay in building kayaga aanu sameeyno markay aanu hoosta ka sameeyno bank dusheena ay hulan noqoto hulan kuma la waa ku fiicnaa inaanu kan sida boqorku sheegay aanu meel bada u dhow tagno oo bada aan laga xigin laakiin waxaan nagu kalifay dee laba risiq baan isku baareen isku gaadeen mid waa key bank oo dadkan la doonayna iyo baamshargu inaanu dembel fog tagin aan taasa horta keentay inaanu aanu ka soo durugno badi ee ciidina looma diidin mana la waayin waxaan u daneeynay xagga kale ayaan iyadana ganacsi baan nahay waxaan inta eegina inaanu baamshariga u daneyno iyo dadka macaamiisha intaana waa warbixin yaro aan boqorka siinayo markuu haddeer ku kaftamay lahaa war halka u baneeya laakiin hadii nolo baneeyo raalal kana waa mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay aynu wada garan karno mar walba loo baahan yahay dhammaanteen ina soo dhaweyno dalkani maanta waa dal curdina muddo dhowraata sanadood baynu soo yabyabnay meel wanaagsan baynu soo gaadhsiinay nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladi baynu dhisanay mar kasta oo waxaynu u baahnay in halkaa laga sii hana qaado haddaanaynaan dhisin oo dalkan horumarkiisa nidaamkiisa iyo dhaqaalihiis kor loo qaadina waxaan soo dhisanay meel gaadhi maayo si aynataas dib ugu noqonin waxaynu dhiiri gelinay xukuumadeedu inaan maalgelin shisheeyaha soo jiidno maalgelintaasi nuuc walba way leedahay mar kasta oo dibad u baxdo ama cid kasta oo maaratay caalam ka mid ahi su-aalaha ay ku weydiinaya waxaa ka mid ah dalku diyaarad la yaqaano oo tagta ma leeyahay meel fiican la seexdo ma leeyahay waxaasoo dhani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo jiidaya inaan caalamkan aynu isbarayno maadaama inagu maanta dal ictiraaf doonaan nahay caalamkan aynu isbarayno waxyaabaha aynu ku soo jiidanna waxaa ka mid ah diyaaradaha faraha badan aynu fasaxnay ee internationalka hudheelada wanaagsan ee kalimaadka ka mid ah iyo kuwii hore dhisnaaba oo inay ka sii bataan loo baahan yahay oo dadka ajaanib ku soo hiranayaan sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay diyaarada wanaagsan isku aminu soo raaco ninka ajaanibka ama dhaqaalaha leh ama cid maarteen iyo meel u fiican u seexdo marka hoteelkani maanta qiimo yar ma lehe qiimo weyn buu noogu fadhiyaa waxay soo jiidaysaa berri laba afar qof oo yimid toban qof oo yimid markay noqdaan waxay u sheegeen intii kale ay la xiri kalahayeen inay meeshaasi berbera leedahay meel wanaagsan la seexdo diyaaraddii lasoo raaciyana waynu haynaa dee waxaynu marinaa ilaa diyaaraddii saddexaad ee caalamaynu marinaa waxaa soo baahanahay dhammaanteen arrinta boqorka wax iska jira oo loo kala beranyahay unbuu sheegay boqorku waxba berbera gaar uma leh cishiinta iyo xiniiska magaalooyinku waxa loo kala badaya unbuu sheegay dadkeenoo dhan bay dhaqan ka noqotay tuulo yar haddii nin ilaahay maanta afar laba qofo firfircoon ay wax ka qabsadaan war ku reeba baa na qabsadan dadka meesha baa nagala baxay ba ku odhanaya waa dambeynta dadkeenu dambeeya weyaan dadkeenu uu dambeeyaayo ma u fahmin meel dad ku soo kordhay oo garacsi ku soo kordhay de meel dad jooga bay arsaqay taalla meel dadba joogan arsaqay ba taallo meel umadi ku soo kordhay oo lagu soo ururay iyo arsaqay taalla innaguna waxaan odhanaynaa afar tukaanad u arkaa ama afar qof oo xaafad kusoo biiray magaalada warka ku reeba laaba nagala baxay dhulka baa odhanayaan taasi waa waxaan inagu badan guud ahaan oo inagu ayalbaxnibo la-aanto ama weli dadkeenu wax badan ku dambeeyo laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan ogaano weeyaan meesha magaalnimadu markay dad ku soo kordhaan ama garacsi ku soo kordha ama ajaanib haato ama muwaadiniin gudaha haataba inay magaalada wax usoo kordhay inu qof fahmo waa qurux badan kaloo idinku bishaaray saas uu sheegayeen maxamed saciid warshaddii sibirka runtii oo inagu rafatay oo runtii talo xumaan odhan karo inay toddoba sannadood oo joognay bilaami weyday laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi oo saa uu sheegay maxamed saciid iyadana way dhammaatay wayna dhismaysaa insha allah iyadna wax noo soo kordhay oo somaliland noo soo kordhay gaar ahaan saaxil usoo kordhay gaar ahaan degmada berbera soo kordhay noqonaysa
barkii u horeysay ee aan xukunka nimidnay guddiga madaxweyne u magacaabay anaa hoggaaminayay hawsha ka soo taleelayay waqtigaas ka qornaa shirkadihii doonayay qolo waa la siiyay lahayd iyo kuwo kaleba waxay iskaga sinnaayeen oo iska fikirhayeen qaniimada meesha taalla cidna aan hay-adyada ku haysan warshadaha sibirka adduyadu waxaa laysla doontaa saddex heshey oo muhiimsan maamida meel laga soo qaadaa innaga saddexdii sheey way istul yaallaan jibsamka baa kaadhahdo limestoneka iyo ironta saddexdii sheeyba ilaahay baa istul dhigay ironta mala halkan inteera dooxa badda loo soo raadinayaa labadii kalena waxaanan waxaa la yidhi boqolaal sannadood ana dhammaanin iyo ilaahay meesha dhigay waa nimcadaynu ka indhalaayeen oo runtii talxumo badan waqti naga dhacday ilaahay mahadiisa imikuway soo gabagabooday way noo dhammaatay brogaraamkii insha allah qadada yeeba iyo wixii arrimayn halku qabsanaynaa intaas sheekadu noogu dhamman tahay waynu u soo noqonaynaa waftidu ay ka soo noqonaysaa ma ogtahay dekadda dabadna halkan isku soo noqonaynaa qadada